وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك ساي سحرية اللي وجودتان وجوات كوجا ومدر هرس مال لانه هاي نواه هنا ده كحوكس وكارسيا شغل البهنتون وشغل دستورية دستور هنا وور وور رأي وو ممنوعي تلاوة كستالجو عبرنا يو قفرية يأكل وربهنا اللي بضبة هذه تاي سنسر شبه ففر هذه تاي حرية عقب تقولين يا هذه تاي دعوة عقب الجو وين تبع أنا كلا بدن دوني ندك هرس مال لما توبي يوم يكاد لو حوي محكمة عيدا ماذا أو محكمة عيدا ماذا قرنك يقاب لسميت كوجا سومالن غرسور كوغو وخه كوبين يها لبا قيبود قيبها محكمه ريد كلا يراهدو يا قيبته محكمه عيدمدا لا يراهدو محكمه عيدمدو waxay gaar u yihiin horta waa hay'ad dastuuri ah oo la jiritaan xeerad waxna lagu aasaasay qodobka 104 dastuurka Soomaaliland oo tilmaamaya shaqada ay leedahay maxkamada ciidamada iyo xeerarintooda maxkamada ciidanka waxa loogu talagalay in la horgeeyo oo dacwada lagu oogo xubnaha ciidamada qaranka xaaladaha nabad iyo dagaalka salaahan askarigu haduu dambi galo أما هو مرتدي دسمي هو محكمة ديسي تنبغي سقادي سوي وحكمات أجارة أرمها عيدا مدو كلية لو مت تلاقي القفر يدا الله صاره وبرنسب الخلاف سنت استوركا وأم في فير تلا كنا موافق سنة سيدا أوجد محكمة عيدا مدو قلب كسيدا وكبو قاعدين أورتس لبادي يكون يستحيل بعدين كي مكان صور دافني محكمة عيدا مدو سيدا كقرن وربحين تاي صوص هرتي هاي دحوق الإنسان كسمالي لان إيه شرسي كوارت ريبوت كي 23 إلا استحيتوا من كيس أو ريدا أيا لغو قادم محكمة عيدا مدا استحيتوا من كيس لغو قادم وشرع در يجوا أن ذيك قادم محكمة داسي حق ومالها إن لهرج يقف موادنا أو ريدا أو سفيلي أنا أو شعبة وأنا هين عيدا لمهرج إن كرو دعوين اللي جمهور يكرا هدي لهرج إنه وين يسكت ديدا ويوريتشيانا ده أنا قلت رسولكشن كي كلام معها شغلوا كملهين سيدا وجد محكمة دا ريدا لهرج يريدك سيدا كلام واحد شرتي مدا وريكتو لو ريتشي دعوه لك حسدا ان ككرن قان محكمه عيد مد قلبك سيده تاس هو غلط وحي خلاف سنه قودك بقول يا فراد فقرد سكود الدستور كيس كاسته او ما دعوه كاسته عقابه او اي ددك ريدكا غلان هدي ارك حسين يا دي دد كلو اي عاديه يهيم لما جين كر محكمه عيد مد وحي خلاف سنه هاي مبادئ قرصورك وحي خلاف سنه قودك بقول يا فراد اي فلسفه دي لو دسي محكمه دي اي جرتبه سوغد وحا كو باقيا ugu baaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo xeelalaha guud ee maxkamadda ciidamadu in kiis kasta oo raid ah oo aan hoos iman ikhtisaaska maxkamadaha ciidamada in ayu iska diidan oo aan lagu qarsan oo yiraahdo waxa xaq u leh maxkamadaha raidka u gudbinina sidoo kale waxaan ugu baaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ayna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo maamula maxkamadaha raidka ee dalka oo dhan iyo guddiga cadaaladda in soo celiyo oo xindaabka sharciga ku soo celiyo cid geeyneysa dacwada aan ikhtisaas ku gaani lahayn maxkamada ciidamada ee khilaafaya dastuurka iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud iyo xeerka nidaamka garsoorka intaba oo ugu baaqo inay sidii sharci ugu dhigayay ay ugu soo celiyaan maxkamada shaqadan leh waa maxkamada sifiliyanka ee ka bilaabmay degmada kuna dhamaada maxkamada sare waxaan u mahadcelinayaa xeelaliyaha gobolka Murado Jeex Madan Cabdiraxmaan oo shalay soo saaray qoraal caaqiib leh oo leh amal fal qaanun oo ku socodsii maxkamada ciidanka iyaga asma hay'adda sirdoonka qaranka ba oo xeerlaliyaha gobolka ku faafaynayo dacwadaha ciqaabka ah ee maxamed cabdi ilig iyo dacwadaha kale ba in lagu wareejiyo baaristooda hay'adaha maxaan ku raadiyay baaris dambiyada ee police iyo in loo soo gudbiyo maxkamada maxaan ku raadiyay raidka iyo xeerlalinta gobolka Murado Jeex oo hay'adda ugu sareysa dacwada oogista iyo horgeynta maxkamadeed qof raid ah intaba xafiiska xeeraanta gobolku waxa uu leeyahay inuu darawal sameeyo oo qofeediisa ka noqdo inuu qof la soo xiri siidaayo iyo inuu isugu dacwad ugu intaba waa hay'ad dastuuriya waa farta hay'ada madax banaan oo dastuurka lagu tilmaamay sidoo kalena waa hay'ada qaranka gobol qaranka u qaabilsan inay dadka maxkamadda horgeysa cidaaniyada ahayna qof rayda maxkamad ma horgeyn karto xaashi eedeed iyo dacwadna kuma ogi karto marka waxaan soo jeedinayaa dhinacyada warqadaas khuseeyso inay ku amal falaan oo ay hirgeliyaan oo ay ku dhaqmaan qoraalka sharci ee caaqibada leh oo soo saaray xeerariga gobolka Murado Jeex Madan Cabdiraxmaan arrinka ugu dambeeya ka hadlay xubey bariyahan dambe waxa soo batay hay'adda sirdoonka qaranka inuu dad xirxidho isla markaana iyadu dambiye baadho oo ay maxkamadda dad u gudbiso gaar ahaan maxkamadda ciidamada Soomaaliland
برigi hore waxa ku dhici jiray waxa la conflict of mind dhinaca hay'adaha dawladda ee civilianka isku qabsadeen shaqooyinka sida wasaaradaha iyo hay'adaha madax banaan imi kale kuma hayagtaa in conflict of mind uu dhax galay ciidamadii kala duwanaayay dalka ama ay ciidamadii kala duwanaayay dalku shaqooyinkay kala lahayn isku qabsanayaan halkaas aan rabaa markaa inaan ciidamadii dadka reer Soomaaliland ba aan maaragtay fursadan kaga sharaxo horta Soomaaliland saddex ciidan qaran bay leedahay oo dastuurka ku aasaasan ciidanka koowaad waa ciidanka booliska ciidanka booliisku waxa weeye waa loo info waa hay'adda sharci fulineed ee ugu sareysa Soomaaliland ee leedahay awood waxa uu leedahay qabashada haynta xadiga baarista iyo horgeynta qof kasta oo dambi lagu tuhmay oo muwaadin ah inay horgeysay maxkamad booliiska iska leh waa shaqada booliiska weey jurisdiction kaas oo dhana booliiska iska leh haddii baarista biyo noqoto dastuurkaasi iyo xeerka booliiskaasi xeerka ku xaqabta si booliiska shaqada leh booliiska waa in lagu ixtiraamaa asluubta ciidanka la dhahdo jiro iyaguna hay'ad dastuuriya ciidanka asluubta shaqadoodu waxay tahay haynta edbinta iyo dhaqan calinta iyo toosinta maxaabiista xukuumsanayaasha ee ku jira xabsiyada dalka kala duwan 17ka hadii maanta uu dambi ka dhacdo xabsiga dhexe hargeysa ama xabsiga mandheera dambiga xabsiga ka dhacay waxa baaray booliiska baaray asluubta ma baaray dambigu wuxuu ka dhacay xayndaabkii asluubta laakiin baarista dambiga waxa awood u leh booliiska iska leh inay baaraan oo iyagu soo gudbiyaan xafiiska xeerlaaliya oo ay ka kaalmeeyaan baarista xataa hay'adda booliisku sidoo xeerka ka qaabto qabo waxay awood u leeyihiin inay dacwad ogaan meelahan ay xeerlaalin joogin inay iyagu qaab wakiila ku galaan oo xeerlaaliyaha guud ee qaranka u igmado inay booliisku dacwad ugu oogi karaan maxaan ku dhahdaayay xafiiska xeerlaaliyaha guud isagoo u igmanaya waxa soo haray ciidanka qaranka ama militariga militarigu waa hay'ad dastuuriya ciidanka waxaa loogu talagalay ilaalinta iyo sugidda xuduudaha qaranka haddii noqoto cirka iyo haddii noqoto badda iyo haddii noqoto bariga halkaas ay ugu joogayaan oo maxaa ku dhahday ay ka ilaalinayaan ciidanka qaranku haddii dambi iyo xubin ciidana gashana mar cidda xireysa ee baareysa ee horgeynaysa kiiskiisa hay'adda shaqada kule waa booliiska weyn waxa soo jeedinaya horta in conflict of mind ka iska ilaaliyaan hay'adaha maxaa ku dhahday ee sharci fulintu ay u hoggaansamaan dastuurka oo ay tixgeliyaan xeerka xabsiyada xeerka booliiska xeerka habka ciqaabta xeerka ciqaabta guud iyo wareegtida ugu dambeeyay ee uu soo saaray xafiiska xeerarliyaha guud ee qaranka ugu dambeyntii hay'adda sirdoonka qaranka waa hay'adda Soomaaliland lahayd horena u jirtay berigii hore waxay hoos imaan jirtay laanta socdaalka ay department ka mid ahayd markii dambe waa laga saaray hay'ad baa laga dhigay waxa xeer gaar ah loo sameeyay xilliga madaxweyne Siilaayn 2012kii la ansixiyay hay'adda shaqo qaranka shaqo muhiim ah u haysa waxa laakiin loogu talagalay waxa weeye waa information collection inay ururiso xogaha amni ee khatarta ku ah dalka Soomaaliland iyo jiritaankiisa markay xogaha hay'addu soo hesho waxa ku waajib sidoo xeerka aasaaska uu dhigayo inay ku wareejiso oo ay la wadaagto hay'adaha amaanka ee ku shaqada leh ama law enforcement authorities ka oo ugu horeeya booliiska oo ah booliiska hay'adda sidoo ku cid ma xiri karto meel dad lagu xiro ma yeelan karto qof maxkamad ma geyn karto dambi ma baari karto oo baaris ay baadhay conclusion sameysay maxkamaddu ma geyn karto lagamana qaban karo oo sharciga ma waafaqsana oo xeerka ku xaqaabta ma waafaqsana way khilaafsan tahay sawgeed waxaan soo jeedinayaa madaxda hay'adda sirdoonka qaranka shaqo wanaagsan bad haysan qarankaadu haysan sida la idin ku talagalay waxa idin ka badan shaqada la idin ku talagalay ee xeerka aasaaska inuu qoray taasi Soomaaliland u baahan tahay taa ka shaqeeya militarigu wuxuu leeyahay wardoon gaar ah oo la yiraahdo military intelligence weligeed ma inaan maqleen military intelligence-ga Soomaaliland baa cid xiray ama wardoonka militariga cid xiray ama ay cidu xirantahay ama meel dad lagu xidhay maxaan ku dhahdaa yeeshay ama yeelan kara ma jirto meel aan ku aragnayna ma jirto hay'adana ku soo noqoto xeerkayga ku soo noqoto waa ku shaqeyso si waafaqsan xeerkayga iyo mabaadiida uu dhigay dastuurka Soomaaliland oo ah sharciga ugu sarreeya Soomaaliland aad iyo aad baa mahadsantahay haye gariiqan golaha wakiilada maxamantaan siiyeen xeerkii doorashooyinka ee golaha guurtidu wax ka beddel ku soo sameeyeen ayagoo ku ansixiyay sida ay golaha guurtidu markii hore ugu gudbiyeen dad badan waxay isweydiinayaan mar labaad madaxweynuhu soo celin karaa anu golaha wakiilada sharciga kala taliya madaxweynaha kala ma taliya marka madaxweynaha sharci qaadanaysa iyo iyagu taala sida ay maareeyto uga hadlay laakiin anagu waxaan soo dhaweynayaa taageersanahay murankii muddada badan soo socday in golaha wakiilada maanta ay soo afjaraan of total majority ay ku ansixiyaan xeerka doorashooyinka marka talada sharciyaga siinaya laakiin ma siinaya xukuumadda
المبارك الشرعية قام باتهاي مركل جاي ما ضغلها أردت وارنا بيشيل دوريش صورة قلبة مدحون مركل الشرعي وخلاف كلا أبورمو ما دام جديدين قلها وكيله وحكي بدل جاي بوتو تسيبيه هذا هو الله يا أقوان هذا الشرعي قلها وكيله وهاي اللي شريتان شرعي وهاي دكواي حير دكتين عبد القادر حير كان يجا وحكي بدله يجا شو في شيء تو تربي كون صحيين شو الشرع يقول يجا قلها قرتي وجيين قلها قرتي ذو كسر نقضي waa ciqoo ka soo guteen golaha wakiiladu ugu soo noqday golaha wakiiladuna sidii uu markii hore kaga baxay hadaba uu golaha kooda xirtishayeen ay ku soo caliyeen madaxweynaha uu keyeen madaxweynaha waxa ku waajibay inuu xeerka uu maxaan ku raahday soo dastuurku dhigay ama saxeexo koila tan ka maalmood gudahood ama uu soo caliyeen labadaba xaq u leeyahay laakiin aanu tala sharci ma seenay hadduu leeyahay gariiqaan soo noqonaysa golaha wakiilada golaha kooda xirtishinta golaha wakiilada mar walba sidii laba ku noqonayso golaha guurtidu waa golaha labada xeerdashada golaha wakiilada mudnaanta koowaad leh xeerka iyaga xuriyada iyagaana saxiixooga ku dhaqan galaa iyo codayntooda golaha guurtidu waxa ku leeyahay tala soo jeedin bay ku leeyahay tala soo jeedintooda wakiilada xaq u leeyahay inay qaataan inay diidan labada ibka for example xaq u leeyahay qof kasta institution noqdo ama qof individual ha noqdo hadii cid ku gafto ama hay'ad dawladeed ha noqoto ama qof bilays ah noqdo ama qof awood leh noqdo qofka muwaadinka cidna sharci kama sareeyso xaq u leeyahay inuu shaqeeyo inuu xawdo iyo inuu magdhow dalbado intaba xeerka madaniga oo galdi suurka Soomaaliland baa ogaal xeerka xaqabta guud baa ogaal arintaas waa khatar weyn weeye qofka soo reer Soomaaliland ah tarar iyo argagax iyo cabsi ku noqoto waana wax laga baaqsan karay waxaan soo jeedinayaa inaan mar dambe talaabadaas loo noqon tan horena raali gelin laga bixiyo ee public apology aad buu wax Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121